أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada ee calaamada media fadlan hadaan ku cusubtaa subscribe sar gombeelka furo daawarkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbaca qodob xasaasi ah ee noo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah kale taliyaha madaxa adag ee ay madax martay qabyaalada injicleysiga iyo ku tumashada shuruucda dalka ayaa bilil qabaysan ku haya shuruucda dalka u degsan waxaana laga qoostay in si sharci ah wax loogu sheego isagoo iska dhagatiraya sharciga dalku yaalo waa madaxweynaha waqtiga ka dhacay ee maxamed cabdullahi farmaajo gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga dhigay sharci darana uga dhigay lix wareegto oo uu saxiixay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullahi farmaajo kuwaasi oo qaarkood wax ka beddel ku sameeyey waraaqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha oo si gaar ah ugu socota ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada beesha caalamka mucaaradka iyo bulshada rayidka ahi ayaa waxaa looga hor yimid shuruucdaasi oo aan la horgeynin aqalka sare islamarkaasina uu saxiixay madaxweynaha madaxa adag ee qabyaaladu ka buuxdo maxamed cabdullahi farmaajo golaha wuxuu si dhow ula socdaa islamarkaasina diiwaan geliyey dhammaan isku dayo wareegtooyin ahi oo lagu dhaqangelinayo shuruuc laguna samaynayo hay-ado khilaafsan dastuurka ku meelgaarka ahi kuwaas oo aan soo marin aqalka sare ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale waxa uu madaxweynaha waqti xileedkiisa uu dhammaaday ku eedeeyey guddoonku ku tumasho sharci iyo jebinta hannaanka dastuurka ah ee xeer dejinta dalka lixda sharci uu saxiixay farmaajo isla markaasina ka soo horjeeda golaha aqalka sare ayaa waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ansixinta wax ka beddelidda qodob ka mid ahay sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka golaha aqalka sare ayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo beesha caalamka ku wargeliyey inay sharci darro tahay la macaamilka hay-adahaasi kuwaasi oo lagu dhisay hannaan baalmarsan dastuurka ku meelgaarka ahi ee dalka u degsan dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa casumaad rasmi ah u diray madaxda golaha wadatashiga qaran si maalinta sabtida ah ay isugu imaadaan shir ka dhacaya magaalada muqdisho qoraal ka soo baxay oo uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu shaaciyey in shirka sabtida la iskaga waraysan doono howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii labaatan iyo toddobadii mey iyo dardargelinta shaqooyinka harsan shirka sabdida ayaa imaanaya kadib markii uu habeen hore ra'iisul wasaare roble uu kulan dhanka qadka zuumka ahi kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa muqdisho oo aan kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay magaalada muqdisho xogta shirka sabdida oo ay heshay calansida meediya ayaa waxa uu qayb ka yahay dardargelinta heshiiskii doorashada iyo korjoogteynta hannaanka doorashada ee hore loogu heshiiyey iyo howlihii qabsoomay shirka lagu waday in maalinta sabtida ahi uu ka furmo magaalada muqdisho ayaa waxa uu qorshuhu yahay inay hortegi doonaan guddiga farsamo ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha kuwaasi oo warbixin siin doona madaxda golaha wadatashiga qaran sidoo kale xog ay heshay calansida meediya ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaare roble uu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin ah kaas oo heer wasiiro ahay waxaana xubnaha guddigaasi laga soo kala xuli doonaa xukuumadda dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin jubbaland guddiga wasiirada ahi ayaa sida uu qorshahu yahay waxaa loo diri doonaa magaalada garbahaaray ee xarunta gobolka gedo waxayna ka soo tala bixin doonaan qaabka loo xalin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolka gedo kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka jubbaland dhinaca kale guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cismaan ma aqbalayna in maalin walba dadka la iska dilo ayuu yidhi digniin culus ayuu soo diray waxaa magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan lagu aasay guddoomiyihii dhallinyarada gobolka hiiraan oo habeen hore lagu dilay beledweyne waxaana aaska ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare ee maamulka gobolka guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cusmaan ayaa marka hore ehelada iyo saaxiibadii uu ka baxay uga tacsiyeeyey guddoomiyihii dhallinyarada gobolka hiiraan faarax cabdi cali faarax diir sidoo kale guddoomiyaha gobolka hiiraan ayaa sheegay in aysan u dulqaadan karin in maalin walba si bareer ahi loo dilo dadka haldoorka u ah bulshada isaga oo farin u diray dhammaan bulshada ku nool magaalada beledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dilo loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka waxaana ilaa iyo hadda jirin dad loo qabtay dilkaasi ragga dilka geysta ayaa inta badan ka baxsada meeshii ay dilka ka geysteen si kastaba ha ahaatee cali jeyte ayaa yidhi looma dulqaadan karo dadka haldoorka ah in la dilo kadibna la baxsado fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق يفدي حد علوس عدايم الله يلي مسوق ما سوق حوغان او كجرا ما ملك قبل كبنادير اسلام مركاسينا هانتي دي قرانكا لكا لقايب سانا يو عالان سيدا ميديا يا هشي دوكومنتي عدايين يا مسوق ما سوق حوغ له او كجرا ما ملك قبل كبنادير كاسو صو بلاو دي بلوين كهر حوغ تان او آنكا هلني حفيسيو كاتر سان ما ملك قبل كبنادير يا هانتي دور كقود اي قرانكا ايا صو بندي جيسا ان ما ملك قبل كا او حيري اكاون كي سدح لاها اي لغو شو بجري عن شور تا ما ملك قبل كبنادير كاسو اها اكاون نمبر كتلوبة سغال سغال sidoo kale xogta aan helnay ayaa muujinaysa in maamulka uu banki gaar loo leeyahay ka furay laba akoon oo cusub loona wareejiyay dhammaan dakhligii dawladda hoose ee xamarka qaado dadka reer Muqdisho akoonka gobolka oo ahaa mid guud isla markaasina maamul kasta ku shaqeeya lana ogaada dhaqaaqiisa ayaa 16kii bishii shanaad ee sanadkan waxaana lagu bedelay akoonada ay nambaradooda kala yihiin 3193445 iyo 3155427 labadan account ayaa mid tamid ah waxa lagu shubaa lacagta gaadiidka BL-ka iyo lacagta gaadiidka bajajta halka kan kalena la amray in lagu shubo lacagta ee canshuurta sida guriyaha dadbigista iyo waxyaabaha kale ee ay qaado dawladda hoose account-kii maamulka gobolka Banaadir ee 799 ayaa lagu xiray amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxaana heshiis ku ahaa isaga iyo ku xigeenadiisa si kastaba ha ahaatee farmaajo waa uu la og yahay ama filo Soomaaliya waa ay la og tahay dina akale calan sida media ayaa heshay warqad kale oo digniin ah oo ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka kaasoo lagu amray maamulka gobolka in ay joojiyaan xirida account-kii saxda ahaa ee gobolka Banaadir warqadan oo ay heshay calan sida media ayaa soo baxday 23kii bishii shanaad ee sanadkan waxaana ku saxiixan hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye isagoo sidoo kale digniin u diray gudoonka gobolka Banaadir kana digay cawaaqib xumo ka dhalan karta arintaasi digniinta hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa la sheegay in aysan keenin wax isbeddel ah isla markaasina ilaa iyo hadda lagu shaqeeyo akoonada gaarka loo leeyahay calan sida media ayaa sidoo kale heshay sababta loo xiray akoonkii hore ee gobolka sida aan hore u baahinay maamulka gobolka Banaadir waxay isku raaceen shirkad caalami ah oo ka caawin jirtay kontaroolka canshuurta gobolka kadib markii lacag badan lagu yeeshay shirkadan oo xiriir la leh World Bank iyo hay'adda IMF ayaa la shaqayn jirtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxaana lagu shaqayn jiray system sahli kara in lala socdo dhaqdhaqaaqa akoonada danta guud waxaana barnaamijkaasi lagu magacaabaa BFM oo laga soo gaabiyay Public Finance Management maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale heshiis la galay shirkad kale oo gaar loo leeyahay taasoo qaadan doonta 25% lacagta soo xaroota waxaana la sheegay in arrimahan oo dhan ay dhaawac weyn ku noqon doonto barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo qayb kala socda system ki hore ee BFM kaasoo uu kasoo guuray maamulka gobolka Banaadir wali ma jirta wax war ah oo kasoo baxay dhinacyada ay arintani qusayso waxaana jira guux badan oo ka socda gudaha gobolka Banaadir bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah gaashaan la sare Cali Haashi Cabdi ahna afayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shirkiga aan jiraa maanta waxaan ku qabanayaa hawlgalladii baryahan ka socday shabeelada dhexe taas oo deegaanno badan lagu soo xoreeyay laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxa waaye waaraxley Cali Fool Dheere Qurac Madoobe intaas ayuu hadda dagaalku uu ka socdaa dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo baryahan dagaalku uu ka socday waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanna lagu dilay haddana dagaalku waa socdaa waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka shabaab wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay lagu garaacay hubiyaal lagu garaacay iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan bacsiga la bacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabadiidka ah wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yiraa waaraxley Qurac Madoobe Cali Fool Dheere nawaaxigaasoo ka socdaa waana laga ciribtirayaa aagga shabeellada dhexe oo dhan ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska hir shabeelle ayaa dagaalkaas qayb u ka ah waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa waxaa lagu arkay meydadka
نبديد كأوشن يتضبط يزدبي يلا يدد بدن أو دعوة أو أي ماشة كجيتر ورهات كودي وكي يلا عاوز كخركيز دي جودي وفلقت مية ساس أوجد أمريكا يقعد نذا أي قاطي وسارة قاشرني كقاسان تليا حوق الدلك الصومالي جنرال أدواء يوسف راجي أي كجو عن إذا مدى حوق الدلك الصومالي إن أي كهريان نبديد كودك الصومالي dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.